iyadoo muddo 4 cishe ah magaalada Gaalkacyo ay ka taagnayd xisad culadeed ayaa ganacsatada iyo maamulada labada dhinac waxa ay guul ka gaareen in ay soo afjaraan khilaafkaasi waxana lagu heshiiyay qodobba 3 ka koobna oo loo arkay markaasi in xal ay u tahay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo wariyaha Cabdullaahi Yara ayaa warkaasi noo soo diray Gaalkacyo ganacsatada labada dhinac maamulka degmada iyo heer gobol ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku guuleystay 4 maalmood ee la soo dhaafay ku dagaalamay bartamaha suuqa magaalada Gaalkacyo waxa sidoo kale ay ku guuleysteen in la baneyo goobii difaaciyada ahaa dhinaca kale waxa ay sidoo kale ay ku guuleysteen in dib loo furo bakhaaradii ganacsiga ee suuqa ku dhaxyeelay bartanka dagaalku ka dhacay ee suuqa la yaqaan cirtoobta ay ganacsatada iyo waliba maamulka labada dhinac ay ku kulmeen waxa halkaas ay ka soo jeediyeen 3 qodob oo ah kuwa soo sheegay ay ku guuleysteen duqa degmada Gaalkacyo ee dhinaca galmudug xirsa Cali Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay la sameeyo dulqaad si looga gudbo khilaafyada mar waliba dhaca waxaan halkan u nimid 3 qodob in ciidamada la kala qaado in ciidda la kala guro in ganacsiga dib loo furo 3diiba ciidina waa la kala qaaday ciidamadiina wixii baqarada waardiyooda maana wixii kale waa la qaaday ganacsiguna hadda ka bacdi waa furan yahay in waliba ha ganacsado waxa soo hara meeshaan waxaa ku dhimatay 2 nin oo labadoo nabadda ka shaqeynayay in ka badan baa nabadda loo marayaa nabaddu way dhib badan tahay reemudugu waxa naga dhiman waa dulqaad ummaddu way iskhilaafaan khilaafku meel walba ka dhacaa laakiin annaga dulqaadkan nagu yar haddii wiil xabad rido ama wiil hadal dhaafsado waxa ku xigta hal isdulo duqa degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland Maxamuud Yasiin Axmed Tuwe ayaa isaguna sheegay loo baahan yahay la sii adkeeyo qodobada maanta lagu heshiiyay marka waxaa la rabaa sida maamulku wada shaqeeyay shacabkuna waxaa la rabaa inay isu aaminaan oo aaminaadu iyaga laftooda ka bilaabato ciidda marka la gurayay aaminaadradu macnaha oo soomaalidu qabto waxaa muujinayay idinku qaada anigu qaada baa muujinaysa wax kale ma jiraan loo isku haya sida muuqata marka waxaa layna ka rabaa kalsooni inaan muujino innaga reer midug haddaan nahay 3 qodob baanu intii hawshan socotay isla garanay ma matalaya ganacsatada labada dhinac heshiiskan iyagu maalmihii dambe ku jiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in nabaddu ay tahay mid lama huraan ah oo ay is aaminaan dhexdooda si loo yareeyo khilaafka halkaasi ka jira waan anigu ku hadlahayaa afka ganacsatada galmudug nabadda waa soo dhaweynaynaa waxa dantu ay noogu jirtaa waa nabadda qoraxda waxaan u taagannahay waa nabadda bulshada deegaanka deegaamada ku nool dhammaantood waxa ay danaynayaan waa nabadda waxaan ku hadlayaa ganacsatada Puntland magaceeda ma ay ahayn maanta anaga ganacsataa in la isugu kaayo yimaado dadweynow labadiina dhanba raalligelin baan ka bixinaynaa maanta inaad annaga isugu kaayo timaadaan aad baan uga xunnahay waxaana danaynaynaa insha allah hadda kadib inaysan dhicin middaana sidaan gacmaha isu qabsan lahayn oo aan u xallin lahayn oo aan u dejin lahayn annaga dib ugu ballamayna waa shay noo yaala wixii nagu soo cuslaadana maalmuladaan la tashanaynaa waxaana sii rajaynaynaa inaan waxba nagu soo cuslaan insha allah sidaan isugu kalsoonaan jiray aan isugu kalsoonaano halkani waa goobta uu ka dhacay dagaalkii 4 maalin la soo dhaafay ee Gaalkacyo ugu jirtay xisadda culadeed waxaana maanta ka dhacay kulamo heshiisyadeed oo lagu dhameeyay arrimahaas Cabdullaahi Yare TV-ga idaacadda caalamiga SBC magaalada Gaalkacyo